سيدي جدًا وتانجي يوتيوب ناد أو إذا ما دي إس إس أي جانت كده جان سعدي جدًا بيجي جربت أيانا تانجي جاي سير لقو قبطي لو ديدا يستجو أو سيد الله أنا وحنا لو جد القبطي لبنن أمي داو عيهاي أو أي نفط كسي عير رغلي هذا هاي سيد أكلنا واحد جرا إن رصاص تي مقالة لقو جرا أي سار نيد إذا كيس إس أيانا أسوي شيء ذي دن كاس يوم مقالة الله سعانود شيدها أوك وايدك دقاقية حساسة كصعدان حل هالكاسي ساعده قدام بيجي أي كانن عيدا ما مركز وبدن بليس ما دام عيدا كمل الطريق أها وكرها بغمي وحن شدوا كل هالكلام كله وذاك دون ناحية صد كده هذا لطي من اللي وشيات أرجع حسدها هي سو مال أنا يكسون أوك كد مركز غير جنن عن أه أو لقمة عاو قالف نكاس أو كسو جدا بيرش هبر يونس وحن نكاس غير جيل لبنن وهبر جعلها iyannin markaasi kasoo jooda beesha ciida gale sababta loo qaarijiyayna waxay ahayd in ninkaasi ay moodeen dulbahante xiisadii ugu adkeedo halkaas ka taagan iyo dagaal laga cabsii qabo inuu dhexmaro waxaan halkaan ku dul istaagi doonaa qodobada ugu dambeeyay iyo xiisada gobolka sool oo si adkaanaysa xilli ciidamada SSC ay ku jiraan heegankii ugu cusla dhamaantii soo dhawaada jamaahiirta muqaalkan meel fog gaarsiya leegna la dhaca درويش تي فينا سبسكرايب سارتا جنبال الكنا فورتا سياد هالمر مان كستهال كانوا قلا سعطان حقها مالين لها انو كبه انو كبه هالسندين ساعدي قدن بيجي ان ملي الشياد كسو مالا لان وحا كل عضي مركاسي خلاف لحظو داقه عيدن كسو مالا لان يكسوغان قدها تلسك اوغ وحلقان اها قوبتا قدن بيسي وقسوغان يقبل كسول مالميه قدن بيجي وحي كودن نغنغاغيوه waxayn rabaan in ay isku diraan dadka ma taqaanay xoolo dhaqatada ah ee nabada ku wada deganaa kadib markay u babacdhig waayeen ciidamada ay iswajahayeen sidaas darteed waxay bilaabeen mishino dooxato ciidankii soo jabay waxay sameeyaan way wareegayaan dadka baadiyaha degan ee xoolo dhaqatada ah ayay qaarajinayaan balse dulmiga alla ma banayne saacadii ugu dambeeyay ee xalay waxay dilan lagu magacaabo gaaleef oo caan ah oo kasoo jeeda beesha habar yunis xiisadii arintaas ka dhex dhalateen ciidamadoodii laba dhinac ay u kala jabeen waxaana ay dhahayn ciidankii garaxajis ama habar yunis waa in si degdeg ah ragii ragaas dilay gacantana lagu soo galiyo iyaguna waa ay diideen xiisadii arintaas ka dhalateen waxay qarka u saaran yihiin inuu dagaal ka dhex qarxo waana taliskii oo ay ciidamadoodii soo jabay ay isku dubridka ay isku habeynta ay ku sameeyeen dhanka kale saacadii ugu dambeeyay ciidankaasi si ay geesiyaasha oo gaaf wareegaya dhamaan goobihii iyo fariisimaha cadawga lagu jabiyay waxa ay gacanta ku dhigeen oo ay xilligan hayaan mid kamid ah kaarayaashii Soomaaliland xogtiisa warbixin halkan ku daawan doontaa ila dhageysta kadib markii shalay la helay 12 maxbuus oo ka tirsan ciidankii Soomaaliland lagu jabiyay gooj cadde 25kii bisha taasi waxa ay saashay in ciidamada SSC la saaro guuto dan oo xil saaran soo qabashada dhamaan dadkii ku abaaday sidoo kale markaas uu kala firxaday hawdka dhoodida iyo sidoo kale markaas dhamaan deegaanada SSC galabtay waxa deegaanada dhoodida dhaca laga soo helay sidoo kale markaas lagu arkay mid ka mid ah kaarayaashi caanka ah ee ay lahaayeen Soomaaliland waxaana la sheegay in kaaraha ninkii hoggaaminayay ama taliskii guud ee uu ka tirsanaa ay gacanta ugu jiraan ciidamada SSC kaarahan ayaa xogtiisa iyo macluumaadkiisa waxaa bixiyay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Soomaaliland oo sheegay inuu soo aaday dhanka dhoodida sidoo kale markaas uusan wali ka gudbin xuduudda SSC uusan gelin deegaanada Soomaaliland waxaana xogtan oo ay saraakiishu hayaan markaas ay baaritaan ku sameeyeen kaarahan iyo xogtiisa oo dhameystiran taas oo shaashay in kaarahan laga daba tago gacantana lagu soo dhigo sidoo kale loogu tago deegaanka dhoodida loo yaqaano darbaaxadii ku dhacday ciidanka Soomaaliland waxay ahayd mid aysan ka soo waaqsan doonin iyadoo ilaa ay xilligan ay wadaan markaas is abaabulid ay dib isugu soo abaabulayaan si ay u soo rogaal celiyaan
بل سعيد مدى جيسيا شاهي اس اس اي ايا دغدغا قود الله سعدا سومالي لان حلقان وحا اي كوهولانتاي سيدا اي فلانقيان دادك فلانقيان رماها دغالاد يا عيدا مدو ان اي سكوهر كيلان حوال دغتادا او اهداد سيديتي بلودة دغالاد سعودين اي سان علادي دحمرين حوال دغتادا دول بهانتا يسيدو او كلا اساغا اي دونا يانا يسكود افتان تاس او اي مركاسي اي ففاليه دو اي موغتو قد مركي اي شلق قارجيا نينكا سوجيو دا بيرشا قرح جيس قارا هان هبر ونس كاس او لغو مغا عابا غاليف او هانين عان كاها ديگان ندا اوك يو ديگان ندا هوستغا ايهو مركاسينا دوني اني قارجيا نندل بهانتا رقي نينكا قارجيا ايا قعان تلقو سودغي بل سا بيرشا هبر جعلا ايا دي دي اني كو رجيا نهبر اول حدبا هدي اي بلابان علاد رهرميغا اما حوالا دغتادو يي عانا اوغا غبانا يان يا سدب كو غبا بلشادة ديگانا دي اي سسي اما دول بهانتا وعيا ها يانكو وعلادو جوغا ها مددير نغوريغا يقايا مركاسي وطيسيدو اكلان مركاسي سيفتا يوران كون ايو اها يان رجدو دو كواد اما نلاشو دو كواد سمالا لانا ما بيرشا يساق حالادا دك اي وجه يان سيدا اي فلانقيان دادك فلانقيا رما عيدا مدو هدي اي دغال ككدغان ميد اسر زفاينا سيدو اكلانا اي لبر تلاميسان حوالا دغتادا وحانا دغال كان او نغن دونا ميد ان دمان دونن سيدو اكلانا ورهير برهير ككلا وهبين ان بوشو سيدو اكلانا او قو وحانا دغالادا غوس غوس كا اه اي ولي غود بسوماليا كدعي جري dadka falan qiyaarimaha ciidamada ayaa waxa ay shaaciyeen in Soomaaliland xilligan aysan awoodin guluf ka dhana ciidanka SSC iyo weerar ballaaran oo ay soo qaadaan maadaama si xun uu kala gaadaadaatay ciidamadoodii moraalkii iyo niyadina ay ka jabtay sidoo kale halka ciidanka SSC moraalkoodu uu yahay min sareeya difaacana ay ka xirteen dad deegaankooda aysan u gudbin deegaan kale oo aysan xad gudub sameyn taasina waxa ay banaanka keentay in ee doorku xilligan ay la yaab ku noqoto in markaasii dadka deegaanada SSC ay sanduulaan ku ahayn dhulkooda balse ay dhulkooda joogayaan Faisal Cali Waraabe oo booqday saacadihii dambe ee maanta furimaha dagaalka ayaa cabaad oo in afka furtay isaga oo sheegay in la doonayo in xuduuddu la soo xiro balse dadka deegaanada SSC iyo ciidamada xaq u dirirka ayaa iyagana waxa loogu qudbay in xuduudda Soomaaliyeed ay tahay law yacado lug hayo ila ay sayla sidaasi darteedna xuduudda Soomaaliyeed ay tahay mid sharci ah balse xuduudda isaaqo ay tahay mid iska loo marqaamay markaasina inta habeen la marqaamay la yiri sidaasi aynu sameyno gooni sutaagan iyo sheekadan ay sameysanayaan 30 sano ee la soo dhaafay waa sheeko qaad loo qayilay oo marqaan ah taas oo markaasina la iska dhaadhaciyay in dad deegaanadooda xoog lagu qaato balse dharbaaxa aysan ka soo waaqsan doonin ayaa lagu dhuftey taas oo salaansiisay in aqalliga xilligan u soo noqon rabo oo qaarkood ay leeyihiin war dagaalka waynu ku jabnay aynu si kale wax ku raadinno Soomaaliland xilligan waxa ku harsan sidoo kale markaasi ay wajahaysaa xaaladii ugu adkeed abid rajimka Muuse Biixe digicabka ayaa isagana halkii ugu adkay taagan taas oo muujinaysa in argagixisada Soomaaliland waayahoodii iyo waqtigoodii ay soo dhamaadeen dib iyo dulmi fara badan oo ay deegaanadan ka geysteen maanta ay hayaan natiijadii oo ay xaaladii ugu adkayd abid markaasi ay marayaan argagixisada Soomaalidiidka ah ayaa dagaalkoodu waxa uu soo bilowday dhowr iyo toban sano koor waxaana halyeeyay SSC Allah u naxariistay Saad Cali Warsame iyo Allah u naxariistay jaamac Kadiyaba ay waayeen cid garab ku siisa balse ugu dambeyn waa ahleen dadku deegaanka oo talkooda ayay hiil iyo hooba ka heleen.